Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan sidaan wararka ka arkayna meel walbaba ilaa xalay ilaa maanta waxa la hambalyeynaya sanad guuradii Khaatumo State guushii ay gaadhay iyo maamulkeedii ay sameysteen oo sanad dhameystiran maanta laga joogo sida reer walba amba Soomaali meel kasta oo joogtaba ay u hambalyeysay baan anagu hambalyeynayna dadka guuleysta dunida aan ku noolahay meel kasta oo dunida wixii guuleysta waa la hambalyeeyaa ka guul dareysta ee saaqdeen lama yiraahdo saaqid baa tahay waxa la yiraahdaa adiguna waad guuleysan doontaa ee dadaal oo isa soo qurxi oo waxa la yiraahdaa try again mar kale adiguna dadaal marka guushii idinku aad gaadheen halgankii ka bacdi aad halgankii aad naf iyo maalba u hurteen guushii aad gaadheen maamul beeleedkii aad ka hoos baxdeen waxay u keentay dhabar jab bay u keentay waxay u keentay inay guul iska dhaafay jabhada ku noqdaan oo maanta 5 jabhadood leeyihiin marka jabhad marka aragtana waxa ku hoos jira argagixiso marka guushiinaasi waxay keentay inay reerkii iyagu ay burburaan oo jabhada sameystaan jabhadahaasina waxa ay soo hoos galaan argagixiso argagixisadana halis waxay ku tahay wadamada jaarka ay halis ku tahay Djibouti oo kale iyo kilalka Soomaaliya deegaanka Soomaaliyeed idinka laftiin halis bay idinku tahay waxay halis ku tahay Puntland oo kale oo wuxuu waajibad law and order ki yani wixii oran jireen qaran iyagu hadii uu baabao waxay halis ku tahay dadka la nool bay halis ku tahay waxaad kala arkaysaan wali idinkama calool guin idinka waa ka cira lahaa waxaan soo magacaabay pressa banu magacaabay la saarad yani dadku way yaabayaan markay arkaan waxa soo meedha waxaad leedahay dadkani waxa ay sameeyeen ama maamulka ay sheegayaan ma jiran wanbu ka yahay mise way ciyaarayaan mise waa branki maamulka idan wax ka soconaya ma jirto laascaanood inay baxdo guurtay waa la arkay anu dadkii laascaanood taageeraya baan kamid ahaa ee markii Muuse Ciilqabe qabuunyo oo dagaalka ku soo qaaday qabiil isagoo reera qabiil kale dagaal ku qaadu lahaa naga layna oo weligeeyaan ka adkaan jirnay oo rasaain aniga haya muftaxa dagaalka joojintiisu aan ugu xiran yahay laaya dagaalka gal lahaa sidaas u lahaa Muuse qabuunyo dadkii taageeraya baan kamid ahaa ilaa waxani waxa weeyaan waa xaq daro xasuuq weeye waxani aan bili aadanimada ku jirin waa out of human dignity dadkii lahaa baan kamid ahaa markii waxa sameynayay uqaal iyo odayaal iyo garaada iyo salaadiin bay leeyihiin marka had iyo jeer uqaashi salaadiinta waxa lagu tala galay inay wax wanaajiyaan oo marka uu qaldamo madaxweynahoodu qabtaan ay dhahdaan amba ninka iyaga hoggaanka waa maamul beeleedkooda ay qabtaan ay dhahdaan waxani waa qalad laakiin waa kuwii dee shacabka tumayeen ogeydeen wakii laga ciyaaraya Hargeysa markii dadkii la leeyahay dumarka la xasuuqay wixii ka dhacay wadawgeeda farxad iyaga marka de waad ka baxdeen idinku imika laakiin annaga ayaa ku hadnay annaga iyo beesha Samaroon annagoo 4 degmo kule Lugayo Saylac iyo Baki iyo Boron dadka deegaanka degan waxaan ku hadnay maamulkii aad ka baxdeen idinku ee maamul beeleedka ahaa oo reer iska leeyahay gabigeedaba meesha wax lagu kariyo madaxtooyada qof kale kuma jiro waxa jooga oday Samaroon oo maqas baa lagu bedelay ninkii hore maqas buusanay maqaskii uu ku bedelay maalin dhawaan meel biyo fray oo biyaha korintu daadiyo alla baryayay Samaroon wuxuu alla baryayay reerkan uu yahay madaxweyne ku-xigeenka marka ninkaas oo qura ku jira inta kale waa iyaga waxayna ku oranayaan magaaladana waa Saylac matalan Saylac oo kale waa Soomaaliland bay ku oranayaan bal Lugayo oo kale waa Soomaaliland bay ku oranayaan waxa naga dhaxeeyana ma jirto haba yaraatee oo wax alla waxay ku ogol yihiin haba yaraatee ma jirto haddana waxay ku oranayaan magaca Soomaaliland bay kula daba ordayaan annaguna Soomaali baana Soomaali iyana marka waa la yaab inay yiraahdaan barasa baan u soo magacaawray in laascaano yani waa ridiculous wax macna sameynaysa ma jirto waa aqoonsiga baa daaqada yaala iyo heblaayana aqoonsanaysa iyo hebel baan aqoonsanay sheekadii uu weeyaa marka halka waxaan rabay fariin inaan uga diro madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle oo yiraahdo waddankani meeshan geeska Afrika meel dab baa ka qarxay meel burburtay ahayd qabyaalad isku dishay oo isbaabisay oo is cuntay ay ahayd laakiin reer Djibouti waad ka rabtay siyaasad qabow oo degan oo cid walba walaala abaad lahayd oo ka rabtay laakiin imika halistii tuka badan baa jirta marka qofka siyaasigu waxa laga rabaa vision dheer waxa laga rabaa long term policy maxaa ka iman kara jabhadahan ka dhashay imika wadamada jaarka waddankan ka dhashay dadkii ay jabhada isku bedeleen
أول معمول بان هيودنا ين أو أقوس بان دوننا أو سفارة مقعاب جرين وفورمالة تلا إلى هذا هبل سفير كهبل وعاسي مقعاب جرين لكن ما أنت وحي واجب هذا أو كي دجال كي قلنا يبقى قرية ستة أو ضيال بدل كسايمك دول كنا محل العير جابوا قرية ستة عقاشي باع قرية ستة أو وحمان دجال ما يناي وحبان دي ليناي وحمان ما بيني نابلين مركب مدحوين وحن كل شيء يا ماشان هلسبا كجرت جيبوتينا waa nabad waxay ku shaqeyso waa nabad wadamo badan baa degan nabad bay ku shaqeysaa marka halis baa jirta maadaama jabhada halka ka bilowdeen argagixisadana way hoos socotaa meel haddii disorder ay noqoto oo la isdhex yaaco jabhadiina way imanaysaa argagixisadii baa hoos imanaysa kuwii wax qarxinaya hoos imanayo wixii oo dhan baa hoos imanaya marka halis bay ku jirtaa Djibouti marka inaad vigilant noqoto oo waxaan ka war hayso ayaan darajeenaa halka ka reebta masiibada halkan masiiba taala anaga doorka imika oo jabhada yaalo wadaarka imika kilalka Soomaalida way galeen wadiga ogaa dad bay ku laayeen marka jabhada jira meeshan imika oo maamulkii law and order-kii uu ka baxay anigu waxaan dadkii taageerayay Ciro inuu meesha qabsado laakiin Ciro dhooqo lugaha kula jira ta kale anaga uu soo qaawiyay madaxweyne wadogtahay inaga deegaankeena uu isku soo qaawiyay dee kuwii marada u xidhi lahaa waxay cuqaashiisa iyo salaadiintiisa iyo kuwa la taliya ayaa marada u xidhi lahaa laakiin odagii Ciro qawan baa inaga inagu soo jeestay marka waxa weeye ilaahu naastro man leedahay waa kala ascaano sheeganaya imika waxaan u magacaabay barasaab baan u magacaabay marka halis waxaan ugu jirnaa inuu Djibouti barasaab baan u magacaabay jigjiga barasaab baan u magacaabay inuu dadkiisa yani si uu sheeg dadkiisa ku raali gelinaya waxa weeye nafis siyaasadeed inuu raahdo baashi baan u magacaabay Garowe ayaa suuragal marka inaan laga digtoonaa Djibouti waxaan leenahay vigilant inaad haataan oo ka digtoonataan meesha waxba ka jira halis baa jirta meeshii jabhada isku bedeshay xuduud dheerna waad leedihiin marka inaad vigilant ahaataan baan doonaya qoladan Awdal State iyaga way ka duwan yihiin dadkano waxa jira dameerka marka la iibsanayo ciid baa dusha laga shubaa hadduu geegisho ciid iska daadiyo lama iibsado waxa la dhahaa alaabtu naga jabinaya laakiin hadduu iska joogo oo ciidda marka lagu shubo iska joogo kaasay iibsadaan dadku marka reerkani waa dad foorara Awdal State dadka ku nool waa ninkan la magacaabo amba wax loo sheego ka la siiyo kaasa farxaya tusaale mid Ciise laga yiri wasiirka ciyaaraha laga dhigo warqad buu soo qoray wuxuu leeyahay wasaaradii ugu fiicneed baa la dhiibay waan ku faraxsanahay waa la in ansixiya waa dameeradan ku sheegay dusha laga daadinayo baal ma gelgelanayo wax alla wax og yihiin ma jirto yani waa house nigger waxa la yiraahdo adoontii guriga mid Samaroon oo laga dhigay wasiirka maxay laga dhigay wasiirka warfaafinta the only way ga loo isticmaalay uu ducaysanay oo shalilaad buu qaaday warkii la magacaabay digri buu qaaday habeenkii oo dadkuna way ka daba jiibinayaan sababtoo ah waxa loo magacaabay wasiirka warfaafinta wuxuu caay doona Soomaaliya iyo Puntland iyo Hargeysa Djibouti iyo yaa loo isticmaalaya si loo isticmaalo dhulkaas suu caayo aflagaadayo markaasuu dee noqonaya wadani Soomaaliland marka dadkii waxay noqdeen halkani waxa dishootay qoys baa xukumayay 34 sanadood oo madaxay ka dhinteen waa brain washed waxay ku farxayaan in laga dhigo wax wasiir laga dhigo ayay ku farxayaan amba been loo dhiibo ama barasaab laga dhigo aba waxa laga dhigo ayay ku farxayaan wixii localkaaba la qaadanay imika saylac iyo dhulka deegaanka iyaga wada imanaya goordhow way mitirsadeen iyagoo socdo oo guuraya ayay iman doonaan marka halis baa jirta madaxweyne Ismaaciil Margeelo halis baa jirta meeshii Somaliland halis baa jirta waxa jirta jabhado qoriye sita oo dagaalamaya oo xaafadaha jooga oo hoteelada jooga oo dadkoodina ay Djibouti la joogaan marka halis waxa ah inay soo kaxeeyaan oo Djibouti idinku keenaan oo dadka qarxiyaan oo dhulka qarxiyaan inaguna nabad bay dalkeenu ku noolyahay oo ku shaqeystaa dhaqaaluhu nabad wadamo badan baa halka degan nabad bay ku joogaan dadku marka halista jirtana inaad ka digtoonaato ayaa kuula taliyaa madaxweyne sidii dagaaladii hore iyo masiibooyinkii dhacay baad uga reebtay Djibouti maanta halis bay ku jirtaa visionkaygu aragteedu wuxuu sheegayaa inay halistaasi khatar ku tahay Djibouti marka saad uga digtoonaan lahaydeen meeshan halista ka jirta ayaan adigana ka codsanaad ogaataan waayo meeshani qabiil baa yeeshay reer baa yeeshay cidi wax lama leh meesha wax lagu falkinayo siyaasadda lagu karinayana inagu ma joogno Samaroon kara odaga bahalkii maqaska sita ayaa ka jooga waa iyaga un
markaad mid la hadashana siyaasiyiintooda markaan la hadla xidhanay qaran baynu nahayo dee waan isleenahayo walaalaan nahayo waan jeclaan lahay inaad qaran noqotaan oo la idin aqoonsado oo dowlad noqotaan innaguna gacal baynu nahay waan jecel lahay laakiin in wax laydinla yeesho un baan anigu diidaya oo cid soomaaliya wax idinla yeelan kartaa ma jirto inaan wax idinla yeelanno taa uman ka soo horjeeda laakiin dadaan faamil nahay oon ehel nahay oon qaraabo nahay oo ciyaalkayga abti u ah oon si walba gacal u nahay baan nahay laakiin waxba laydinlama qaybsan karo caaqilkiinna iyo sheekhiinna iyo shariifkiinna iyo ugaas dhammaantiin waxaad taageertaan ninka madaxda idin ah wuxuu doonaya ee gardarrada dagaalkii la asxaana waa taageerayseen meel kastoo wax ka dhacaan idinkaa qoryihii sita joogso ma odhanaysaan wax walba waad ku taageeraysaan dhibaatada ugu geysanayo reeraha jaarka la'a iminka ciisoo kale dhibaatadii muuse qabuunya geystay cuqaashiisu way arkayeen odayaasha waxaan doonayaa caaqil isaaqa oo waysa oo maanta su-aashayda ka jawaaba jabuuti wax walba waad ka tihin wax walba waad idin gol baarlamanka ayaa guddoomiye ku-xigeen ka tihin meel walba idinka ayaa haysta maxaad u odhani weydeen muuse qabuunyo amba cid kastoo madaxeedana war dadka sidan inoo ixtiraamaya ee wax walba ina siiyey maxaan ugu jawaabnaa maxaan wax uga siin laanahay maamulkii qof ii jawaabi karo aniga amba siyaasi ha noqdo amba caaqil ha noqdo amba suldaan ha noqdo amba de kan waxaan samaynaya iima jawaabi karo waayo wuxuu igu jawaabaa meesha ma jirto waa waali uun wuxuu igu jawaabi somaliland baa wada naho qaran baa nahayo baa iyuu igu jawaabi laakiin wax concrete ii sheegaya ma jirto maamulkii reer baa iskale iyagaa wada leh madaxtooyadii iyagii baa jooga dirawal kuma lihi markaasay ku odhanayaan somaliland baa wada nahay waxyaalaha ugu daran hadalkaasa dhacaa anigu waxaan jecelahay reerkaasi inay aqoonsi helaan oo iyagu dowlad noqdaan oo ismaamulaan oo ummadaha jaarkii ka nabad galaan oo qoryahani ay xambaarsan yihiin dhigaan ayaan jeclaan lahaa 100% oo dowlad noqdaan oo Djibouti aqoonsato Ethiopia aqoonsato Igaadba aqoonsato oo Djibouti xataa ka hawl gasho sidii loo dejin lahaa waayo meeshani haddayna iyagu degin lama degayo jabhadihiina waxaa soo hoosgalaya jabhadahan ay samaysteen argagixisadina waa la socotaa meel hadday argagixisho jirtana dhaqaaluhu baaba'aya dhaqaale ma jirayo waddamadii jaarka dhibaatadaasaa jirta marka madaxweyne arrinkaana waa kaa codsanaya inaad vigilant ahaato ood ka warayso arrimahaas khaatime state guul baan idin rajeynayna sanadkiisana kala soo socdana waxaan jeclaan lahaa inaan idinka qayb galo oon imaado ayaan jeclaan lahaa aad baan idin salaamaya